ليبانتي أدون يا آخرة با إلهي كتاب كيساس يا وحي قال وسودة شيء يا النبي صلى الله صدر صلى الله عليه وسلم أي ليبان لبدا أرد بكشرته هذا مو ليبان بدوني الرادين يا كي وحبرنا يي كي حكم يا سياسة كشري كي حالي يا جناس الرادين يي كي جوري حلي يا غير الرادين يي واحد دوني ذا لواذ الرادين يي لواذ بعد جوبيو ليبان ويا هديبا وحون لقي حلو أن معلمها ملاش ومامل كيدو عن قعن كوتشرين عوان نافس السنين هدي لغوة دايما لكن ليبان تنا الدنيا ذي اللي الرادين أيو يا مدى آخرة با إلهي سبحانه وتعالى أوامرتي سوى الله قاطر وحينا غرر يا بيو انكهرني كوتشرت إلهي أنه كعب سنة أمرك إلهي والله قاطي وحو كار يا بيو الله قهرنا وإلهي عبسي لسو وحي كرد لغانتهي انتاوي هاد بإنتا تكحقي تسو با ليبان كغاري من والله با آخر عدي لغا أقبل ويكو غاري من لبادنا الدنيا دا نوالي بإلهي انتو وقون دي وقرتو بوكهر دن بإلهي لغا قلينا لغو مبولالو إلهي لغا عابدين لغو معيرتو بو إلهي عبادة دي سي طاعة دي سو ليبان با لغا قادا دن بغي معصيادونا لبي عليس بآخرية دون بلغة لكم إلهي أنه كعب سنة أرأيك أنية أدينك أنية أو واد أنية فلك نبا أين ربك ربهم إن شاء الله تمعذني يتمعين كصوص عدا آيات دي أنه أقرني إيا آيات كرانك قهد دوننا إلهي سبحانه وتعالى أدي أنه أقرني دريد أنه رشيدة لبين أن كالمي سنة الدنيا وحال أنه أبوري ابتلاي امتحان maaniga ilmuhu dhalanayeen dhalanaynay markii aad soo baxday waad ooyaysay inaa ilmuhu dhashay dhawaaqo inta lagu garta hooyadii u foolanaysay umurisadu ra kula jirtay dadkii banaanka joogay kaaga dhawaa ilmuhu ruu dhashay u hintaad inaad dhalato hintaad ay ku garanayaan adduunyada markaa ka baxaysana sakaraatul mautka adigoo dhidhitsan laguna ooyayo baa dunida ka tag meeshan dhibki yoohin baa lagu soo galaa dhib iyo ooyin meelay ka taagan tahayna waa lagaga tagaa inna khalaqna linsaana min nutfatin amshaajin nabtalihi walimtixaaya dunida daaru ibtilaain wa imtixaan wa waxaad u baahan tahay kaalma iyo garab baad u baahan tahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ina faray sabir iyo salaad kaalmaysta waxaa la ina barayaa laba arrimood marka koobaad garab iyo kaalmaad u baahan tahay aadamaha hadda tahay iskuma filid xoog isuguma filid aqoon isuguma filid aqli isuguma filid dhaqaale isuguma filid sinaba isuguma filid aadamuhu addoommada kale dunida naflaydii ee la joogu la mid yahay way noolaadaa wayna dhintaan أجشونا بالله يا دمان إيه باقر سبحانه وتعالى يغنى إذن ترى لغم ويديو أدو ماذا قدين كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا أدو ماذا أصد كمتا وحال قيمة إرادة كوية لنكرتا إن هذا قنصته أدو أني مضارة إن هذا قنصته وحال أبو أبوري وحال إن بريا آدمه ضعيف خلق وخلق الإنسان ضعيفا آدمه سوى تبردرا وضعيفا إلهي أبو ري سبحانه وتعالى ضعفه ومات كيسان كرتده وكمفر لأود إن الدنيا لب كذا مسؤوليات كذا مشاكل كذا حل كذا إن تكريغا أبابع نكته وتكريغا كودة قدوته وتكريغا كودة تلابسته أود ذي إطال كذا مريد صدرتها وإناد خميسا وإناد أغاتا وإناد أصوش عقيدة إيمانك كمن نقطة إناد أباهانتها قرقاريا كالما إناد أباهانتها قرب يعاوماد أباهانتها إدا أمهم سند أباهانتها هنا اللي يكو أبورتي أدو يدنكو كاريوا صدرتها بصلاة دنان كالميسا إناي فاتحة دنكو أقرنا فقعد والبو فرض إيا صناع وحين كو أخرنا فاتحدا إله أذان كو عابدين أذان كالما إيا قرب كو يدي سنين
waxa lagu soo celcelinayaa inaad ogaato mar waliba khayr iyo sharba inaad kaalmo iyo garab u baahato, xataa haddaad iimaan rumaynayso, haddaad salaatu karayso, haddaad dikri akhrinayso, haddaad duca ilaahay baryayso, ilaahay kaalmadiisi iyo garabkiisaad u baahan tahay. salaadii aad ku jirtay baad iyaaka nacbudu leedahay, inaad khushucda kaalmo ilaahay baad u baahan tahay, inaad rukuucda iyo sujuudda awoodda kaalmo ilaahay baad u baahan tahay, in lagu soo waafajiyo kaalmo ilaahay baad u baahan tahay, garab baad u baahan tahay, gargaar baad u baahan tahay, inay caqiide iyo mabda noqoto. wuxuu nabigeenu ku tilmaamay sala kunuusta jannada adkaarta ah ee la aqriyo waxaa ka mid ah, iyo waxyaabaha ugu badan ee la aqriyo ugu fadliga badan waxaa ka mid ah inaad wax kastoo ay ku jirta laa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad iyo awood aana la igu kaalmaynin, allana igu deeqin ma heli karo ma yeelan karo. halkaasi waa addoon isdhiibay, aqbalay ilaahay baa awooda iskaa, aqbalay ilaahay baa kaalmaha bixiya, aqbalay ilaahay inuu u baahan yahay inuu garab iyo gargaar iyo kaalmo weydiisto. saa darteed mabda'a koowaad marka intaan la gaarinba waxaa la kaalmaysanaya oo sabir iyo salaad ayadani ay ka sheegtay, waxaad u baahan tahay inaad qirto inaad gargaar iyo kaalmo u baahan tahay. kadib salaada kaalmayso, waxyaabaha la kaalmaysta dunidan ee garab weyn kuu noqon kara, ee kuu fududayn kara xilkaaga iyo xaaladaha iyo duruufaha ku haysta, salaadaas ilaahay loo tukadaa ka mid. laakiin maaha salaaday salaad ma tahay, maaha waan sii jeedsadayna, maaha shanta waqti baan ilaaliyeyna keliya, maaha salaadu waa muuqaal iyo macno iyo dhuux iyo ruux iyo naf ku jirta. waa sida aadamaheennani muuqaal la arko iyo ruux iyo naf uu ku nool yahay oo ku dhaqaaqo ku jirta ay u yihiin, bay salaaduna muuqaal la arko oo taagni iyo rukuuc iyo sujuud iyo bishimo la aqriyo iyo cod soo baxo la dhaqdhaqaajiya, iyo ruux ku jirta salaada oo qalbi xaadira iyo khushuuc iyo ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigiisii oo la xaadiro oo idinku ogtahay meesha aad taagan tahay. qofkii salaadaba iska daaya isaga meesha uma taalo. ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimood bay in loo baahan yahay salaada la doonaya ay tahay, waxaa linoogu tilmaamay qur-aanka, laba arrimoodna inaan ka ilaalino qur-aanka laynoogu tilmaamay. intaynaan gelin jumcooyinka soo socdaayay qaabka ay kaalmo u tahay salaadu, haddii khayr laga shaqaynayo iyo haddii bale laga cararayo iyo haddii ummad la badbaadinayo iyo hadduu qofku tiisa la cararayo la fakanayaba, intaynan kitaabka iyo sunnadu wax badan ay taariikh iyo haddaba ka sheegeen aynaan ka hadlin, kow waxaa la ina yidhi salaadaasi waa salaada dadkeedu ay xifdiyaan. salaadu waqti bay leedahay, waana waajib, waajibnimadeedii inaad ilaaliso waqtigadana ilaalisa wey. waladiina hum calaa salaati salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda way ilaaliyaan. calaa salaatihim daa'imuun, way joogteeyaan. kuwa marna tukada marna ka taga maaha, kuwa salaada marna ilaaliya marna dayaca maaha. sidoo kale salaad sii jeed iyo muuqaal keliya maahane, waladiina hum fii salaati aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, wa salaad qalbigu joogo, naftu xaadirta, mowqifka la taagan yahay la ogyahay, rabbi loo khushuucayo, waxa la tukanaya lala socda. waa salaad maaha allahu akbar baa ugu dambeysay asalaamu calaykum tana lagu soo baraarugay maaha. salaad inta ilaahay la xasuustee dikrigiisa la xusayba ay yar tahay maaha. waa salaad siday ku bilaabatay qalbigii iyo niyadii xaadirka ahaa ku dhammaatay inta ugu badan wey. laqad aflaxa almu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, dadka salaada aan niyadda u haynin ee farad iyo waajib iska tuura, culayskeedaan iska rido iyo waajibkeedaan iska tuura ay tahay, niyad uma hayo, salaaduba culays bay ku tahay, cagajiid buu ku tukanayaa. intuu salaada ku jira qaar waa maqan yahay, muran buu ku jiraa, meel meheradu ka soo tegay buu ku maqan yahay, sheeke iyo haasaawo ay ka dhexeeyeen buu ku maqan yahay, telefoonkiibuu jaatin dhinac kaga jiraa ismooga, wuxuu qoray iyo wixii loo soo qoray buu dib u akrinayaa salaaduu ku jiraa,
سياسي مران كيد بو كتيرا سوق يا جنعسي متاغي هي لكن موقال كيسو قبلته وسي جيرا صفكو كتيرا ددكا وا لا ركوع يا وا لا سجود يا تاما صلاه لا حدلي صلاه عن قلبي وجوغين يا صلاه عن يد لو هينينا عجاجيدكا لبدا قرانكا لو شهر مرافقين تمرك لا حدلي الى يري ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى صلاه دمستو تكدان iyagu cagajiida maahan iyagu wahsanaya oo cajisan oo cagajiida buu allah ku tukanaya salaad cagajiir lagu tukadoon moraal loo haynin oo niyad loo haynin oo qofku inuu tukanayo salaad soo gashay uu san ku faraxsanayn oo arkayo culays iyo deyn saarano mar uu iska sii jeesado kaga qalab qalabsiya ay tahay waa salaadii munaafiqiin salaad ilaahay lagu kala kaalmaysanayo maaha salaadii mu'miniinta maaha walaa yaatuuna salaata illaa wahum kusaala wa idhaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala salaada day u istaagaan isagoo daalan oo qalbiga ka daalan oo wahsanaya oo cagajiidaya oo culayskeeda mar iska tuurle oo ina daacad mararka qaarkoodna qaarkoodna ka ahayn uu salaada imaraya aan isweydiin aniga adigu ku aamannahay walow mararka qaarkoodna ha noqote maalinkaad intaa isku aragto calaamad munaafiq baa kugu taal dhaqan munaafiq baad leedahay sidii munaafiq baad u dhaqmaysaa ood wax u maamulanaysaa ninka shaydaanka ahaa waa ku qabsaday heerkii dhaqan munaafiqiin buu ku gaarsiiyey markaa sidaa isku aragto walaa yaatuuna salaata ilaa wahum kusaala wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala ogow meel xun baad maraysaa taa maaha iska ilaali ولا يذكرون الله الا قليلا الله وحير بو ينمحس فتح هذا سو قلب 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 قدمينيا ديوان نم بحثوا عرره ركوع لمركو سير ركوع عينا سبحان الله مر انو دها بدبكو وات شكين بر سبحان الله متري بعد اسك شكين سجودي سيده وكره التحياتي سيده وكره السلام عليكم السلام عليكم هل رقعه قف قال انت تكن اي افر بو دمهيبه والصلاه دن عيرسكا oon moodo qofkani in qori lala daba taagan yahay oo ka baxday leh dhaqso walaa yadhkuruna allaha illa qala hada isku aragtana calaamad munaafiq baa ka muuqata salaadii la kaalmaysanayay maaha haddaad is aragta salaadii waad un taagan tahay inaad faatixa akhridi moog moogid inaad taxiyaasati waruma haysid inaad tasbiixisati waruma haysid ragcan la maraya maba garanaysa haddii jamacaad la tukanaysay halka haddaad isku aragtana fawayru lilmusalliin الذين هم عن صلاتهم ساهون اسكيل عليه والعذابك وصلاة موقالة هل تكرية لكن قلبي عن مقام وان شوري وربو ما يقول تكرية وحلا تكرية عن صفو للمصلين آيات وحشك توي تكرية وانا العذابية محلو عذابية صلاة بلا نحروي صلاة بلا خشوعوي صلاة قلبي مقانوي ماشا قلوف باتاقاني قلبي بچو meesha muuqaal baa yaalle ruux ma laha meesha uu sii jeedaaye waa joog maqana jooga wey uu taagan yahay mase joogo ilaahay markii xoolaha la qalayo bixiyada uu ka hadlayay wuxuu yihi lan yanaara allaha luxuumuhaa walaa dimaawaha walaakin yanaaruhu taqwaa minkum muuqaalkan dhiiggan daadanaya iyo hiribkaa la cunaya allaagtiisa ma tagayaan laakiin qalbigii khushuucsanaaya ilaahay dartii cabsidii baa ilaagtay wax ka ah rukuuc iyo sujuud aan qalbi joogin oon khushuuc lahayni nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab badanaa ulida tukanaya oon dhib mooyaan waxa jiro loo qora jirin aayadda nafiir fawaylun lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saawun tan ma aata la kaalmaysanay tan ma ahaatee gargaarka iyo garabka lagu raadinaya tan maaha saa darteed salaad cagajiid lagu tukaday iyo mid aan dikri ahay oo fiican lagu xusin iyo mid qalbigu maqan yahood maqana jooga tahay inaad cuquubo mudatay uga badan tahay waxaad xasuusataa xaggee taaganta rabbigii dunidan abuuray aakhariyo adduuna lahaa ciduu rabana wuxuu raba ka sameynaya baad hortaaganta isagii baad garab iyo gargaar weydiisanaysaa laakiin waxaan macno lahayn buu qalbigaagu ku maqan yahay meesha aad joogto
dunidan qaar baaba la laayaa madax hadduu meel u yar jeedsadiyo isagoo yar maqan haddii la arka meeshii madaxdii ka sarraysay ay joogaan qaar baa la ciqaaba. Adiga ilaahay inuu ku ciqaabo miyaadan ka baqaynin? Adoo iska maqan oo la rukuucsan yahay haddaa iska soo toosto ilaahay waxaa dhici karta muuqaal dameer inuu wajhiga ka dhigo. يجعل الله رأس حمار أو سورة سورة حمار ولو عقاب كره بل عذاب على قوشة صلاة ناد مقانة شوهدة صلاة استعينوا بالصبر والصلاة لين لا يهي وصلاة لحفظي وقت جديد لإلاليي أركان جديد لإلاليي خشوع جديد لإلاليي وصلاة قفك التاقني إن ربك هرتاقن يهي وقيا هي وصلاة وقيا هي مركو سجود سيهي ee wajigii xubnihiisa uu sharaf badnaa rabbi dartii dhulkaa iyo ciidda caguhu wasakhaysanay ay marayaan ee markaad wajiga saarta mararka qaarkood soo shiiraya aad wajiga u saarayso ee mar meel qodax iyo dhagax ku mudaya aad saarayso ee mar meel boor iyo wax xasanka kaa galaya adoo weliba xasaasiyad iyo sanboor qaba aad saarayso allihii aad hortaagneedeed xasuusneed dartii u saaraysay aad ugu dhowdahay waxaad baridana kaa ajiibay aad xasuusan tahay wey ka waran wejigiina haddaad u saarto qalbigiina maqan yahay cadaabna ku mudata ka waran fayru lilmusalliina ku gasho isma keeni karta hal salaad inaad marna noqoto fawayru lilmusalliin marna aad noqoto waa lagugu kaalmaynayaa ay noqoto labadaa ma wada geli karta salaadu midunbay mari sardatan istaciinuu bisabri wasalaa salaada laga hadlaye la kaalmaysanayaay waa salaad waqtigeedii la ilaaliyey waa salaad arkaanteedii iyo waajibaadkeedii la ilaaliyey waa salaad khushuucdeedii iyo qalbigeedii iyo ruuxdeedii la ilaaliyey waa salaad ilaahay looga baqayo allah inaad hortaagan tahay aad ilaalisa wey salaaddeennu sidaa ha noqoto salaaddeennu sidaa ha noqoto si ducadeenna loogu ajiibo si gargaarkan rabbi ku weydiisanayna laynoogaga aqbalo si ay u noqoto innagoon mararka qaarkood kuba ducaysanin gargaarkaas inay iyadu garab iyo kaalmo inoogu noqoto ilaahay subxaanahu watacaala qulubteennana salaada allaha ku soo dabaalo shaytaanka iyo wax waswaasinayan ilaahay naga xijaabo kuwii salaada si fiican ilaahay ka rabay u xifiyana allah inaga dhigo allahuma inaa nas'aluka alhuda waltaqaa walcafaafa walghina allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina allahuma aati nufuusana taqwaha allahuma zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب سميع الدعوات وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر اللهم